sudu wada warka subaxnimo caalan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sarku meel ka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo jimca ah khudba xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah madaxweyne farmaajo oo amar ku bixiyay in lala wareego xarunta ololaha doorashada ra'iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre hoteelka uu ka gareystay magaalada muqdisho isla markaasina uu doonayo gebi ahaanba in cagta la mariyo ila xog ogaal ah ayaa inoo sheegaya in dowladda federaalka soomaaliya ay qorsheynayso inay la wareegto xarunta ololaha ra'iisul wasaare khayre oo ah hoteelka baradiisa oo uu dhowaan u gareystay ra'iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre madaxweyne farmaajo ayaa la sheegay inuu amar ku siiyey hay-adaha amniga inay baaritaan ku sameeyaan gudaha hoteelka iyo waxa ka socda inkastoo warkaasi dibadda uusan weli u soo bixin sida aanu xogta ku helnay ra'iisul wasaare rooble oo saaxiib dhow la ah xasan cali khayre gaartayna fariinta madaxweynaha farmaajo ayaa taageerin fikirkaasi isagoona wada qorsho xal loogu raadinayo arrintaasi oo sida uu madaxweyne farmaajo damacsan yahay si ka duwan siyaasadda xasan cali khayre iyo madaxweyne farmaajo ayaa wanaagsanayn tan iyo markii xildhibaanada golaha shacabka bishii julaay codka kalsoonida kala laabteen ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya ugu wakhtiga dheeraa ee muddada burburkii dalka soo maray kadib muddo dheer xilka hayay hoteelka baridiise ayaa lagu xasuustaa in sannadkii 2016 xarun olole u ahay ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar cabdirashiid cali sharmaarke sidoo kale master khayre ayaa samaystay saaxiibo badan oo ka caawiya ololaha doorashada kuwaas oo kala shaqaynaya dhinacyo badan sida baraha bulshada soo xergelinta dadweynaha kuwooda ugu saamaynta badan iyo ganacsatada xagga dhaqaalaha ka taageeri doona ololaha doorashada ila xog ogaal ahay oo ku dhow ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre ayaa inoo sheegay in mas-uulkan uu rajo badan ka leeyahay siyaasadda soomaaliya gaar ahaan kursiga ugu sarreeya dalka oo musharaxiin badan ay ku tartami doonaan dadka siyaasadda falanqeeya ayaa ku warramaya in xasan cali khayre uusan dhigaal wanaagsan oo dhanka siyaasadda ahi samaysan isla markaasina uu muddadii xafiiska joogay si wanaagsan ula dhaqmay badi siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh siyaasadda dalka gaar ahaan madaxweynayaashii hore ee dalka ayuu saaxiib dhow la ahaa musharax madaxweyne xasan cali khayre ayaa hadda olole siyaasadeed oo aad u xooggan ka wada magaalada nairobi oo ay ku sugan yihiin badi siyaasiyiinta mucaaradka ahi ee dowladda farmaajo ka soo horjeeda si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu doonayaa gebi ahaanba inuu la wareego hoteelkii ololaha caanka ku ahaa islamarkaasina 2016 ololihiisa ku soo caanbaxay dhinaca kale etoobiya oo hawada gelinaysa ciidamadeeda badda iyo war lama filaan ahi oo ay soo saartay dowladda etoobiya ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u shaacisay in ciidamadeeda badda ay dhowaan howlgeli doonaan xilli uu jiro heshiis aan wax badan laga ogeyn oo ay la gashay dowladda soomaaliya jeneraal aadam maxamed taliyaha guud ee ciidamada etoobiya oo warbaahinta maxalliga ahi la hadlay ayaa sheegay inay etoobiya howlgelinayso ciidamadeeda badda iyadoona bad lahayn isla markaasina ay isticmaali doonto kuwa dalalka deriska la ahi jeneraalka marnaba ma xusin dal gaar ahi oo ay ciidamadoodu saldhig ka dhiganayaan balse waxaa la fahamsan yahay in ciidamadaasi ay ku howlgeli doonaan badda soomaaliya dowladda federaalka etoobiya ayaa dowladda soomaaliya dhowaan la gashay heshiis ay ku isticmaalayso ilaa 4 gadood inkastoo oo aan si dhab ahi loo ogeyn kuwa ay yihiin sidoo kale waxa uu taliyaha ku dhawaaqay inay soo kordhiyeen 2 kuuto oo cusub oo uu sheegay inay ka shaqayn doonaan rabshadaha kala duwan markay dhacaan ciidamada badda ee etoobiya ayaa waxaa gacan weyn ka geystay tababarkooda dowladda faransiiska oo iyadu u aragtay fursad muhiim ahay oo uga iibin karto maraakiibta kala duwan ee ciidamadaasi ku howlgalayaan si kastaba ciidamada etoobiya ay sheegtay inay si rasmi ah u howlgeli doonaan ayaa waxay isticmaali doonaan degedaha soomaaliya iyada oo aan si dhab ahi loo ogeyn ujeedka rasmiga ah ee etoobiya ka leedahay ciidamadaasi dhinaca kale wasiirka magacaaban ee maaliyadda oo kormeer sameeyey wasiirka magacaaban ee maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya mudane cabdiraxmaan ducaale beyle ayaa kormeer ku tegay degeda magaalada muqdisho oo ah isha ugu weyn ee dhaqaalaha soomaaliya laga helo wasiirka iyo mas-uuliyiinta maamulka degeda ayaa iska xog wareystay sida ay shaqada u socoto iyo dardargelinta u adeegidda ganacsatada ummadda soomaaliyeed wasiirka maaliyadda soomaaliya mudane cabdiraxmaan beyle ayaa sheegay in muhiimadda kormeerkiisa in uu yahay in la dardargeliyo howlaha dowladda u qabato ganacsatada iyo bulshada soomaaliyeed wasiir cabdiraxmaan ducaale beyle ayaa hadalkiisa sii raaciyey in ay dowladdu ay ka go'an tahay sar u qaadista dakhliga dalka iyada oo loo adeegayo ummadda soomaaliyeed har iyo habeen ayaa loo adeegayaa ayuu yidhi wasiir beyle
xoog xasaasiya sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan cali khayre oo kulan xasaasiya ku yeeshay magaalada nairobi ee dalkaasi kenya kadib in muddo ahay oo saaxadda siyaasadda uu ka maqnaay shariif sheekh axmed oo ku maqnaay dalkaasi dubai ayaa iminka jilbaha isgashteen dalkaasi kenya khayre iyo sheekh shariif sheekh axmed madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed iyo xasan cali khayre oo madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ka soo noqday dowladihii ugu dambeeyey ee dalka soo maray ayaa galabta kulan ku yeeshay magaalada nairobi ee dalkaasi kenya labada mas-uul oo ka mid ahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ayaa waxaa kulankooda ku weheliyey xildhibaano iyo xubno aad u fara badan oo labaduba isku dhowaa ma jiro wax war oo sax ahay oo ka soo saareen kulankooda balse wararka qaar ayaa sheegaya in laga wada hadlay arrimo la xidhiira xaaladda siyaasadeed dalka iyo doorashooyinka khayre ayaa la sheegay inuu uga garaabay shariifka wixii tabasho ah oo dhankiisa uu ka qabay ama dhacdooyinkii shariifka uu la kulmay intii uu xilka hayay ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre raaligelin buuxdana siiyey wixii qalalaaso ahaa oo lagu sameeyey shariif sheekh axmed waxyaabaha ay ku heshiiyeen ayaa la sheegayaa inay ka mid tahay wada shaqeyn iyo in si dhow la isaga warqabo iyadoo ilo ku dhow dhow kulankaasi ay sheegayaan in lagu ballamay kulamo kale oo xasaasi ahay shariif sheekh axmed ayaa gaaray maanta magaalada nairobi ee dalkaasi kenya isagoo labadii bil ee lasoo dhaafay ku sugnaa dalka imaaraadka carabta oo ay qoyskiisa degan yihiin shariifka ayaa masraxa siyaasadda mar keliya laga waayey tan iyo markii ay muqdisho ka bilowdeen shirarka lagu gaarayey go'aamada doorashada ee u dhexeeyey dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka iyadoo dad badan isweydiiyeen sababta shariifka mar keliya loo waayey muuqiisa iyo maqalkiisaba si kastaba ha ahaatee shariifka ayaa iminka soo rogaal celiyey islamarkaasina ka soo dhacay dalkaasi kenya oo ah meesha keliya oo ugu awoodda badan ololaha doorashada ee dalka dhinaca kale beesha habargidir oo bilowday diiwaangelinta dadkeeda iyo ujeedka ka dambeeyey beesha habargidir ayaa dhowaan magaalada kaalkacyo ee xarunta gobolka mudug ka bilowday diiwaangelinta dadweynaha ku abtirsada beeshaasi kuwaasi oo ku kala sugan gobollada dalka soomaaliya diiwaangelinta oo gashay toddobaadkii labaad ayaa waxaa la diiwaangeliyey dad badan halka ay shaqadaasi si maalinla ahi uga socoto xafiiska ka furan magaaladaasi iyada oo dhowaan loo sii gudbin doono magaalooyinka kale howlwadeennada xafiiska kaalkacyo oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in fikirkani uu yahay mid lagu midaysan yahay islamarkaasina ujeedkiisu yahay sidii xog ururin dhab ahi loogu samayn lahaa dadka beesha habargidir aftirsada fikirkani waxaa la waday in muddo ahi sidii loo qaban lahaa tirakoob guud oo loo sameeyo ummadda habargidir intii aan la gudagalin barnaamijkani waxaa la sameeyey wacyigelin badan oo dadkuna hadda iyaga nala wada hawsha ayuu yidhi baashe oo ka mid ahay howlwadeennada xafiiska diiwaangelinta beesha habargidir ee mudug sidoo kale waxaa dhowaan xafiis kale oo shaqada diiwaangelinta u qabanaya beesha habargidir laga furay cadaado iyada oo horkacayo guddoomiyaha golaha hogaaminta habargidir brofesor shirwac tallaabadan oo dadweynaha beeshu ay si weyn u soo dhoweeyeen ayaa noqonaysa mid laga dhaxlo in la helo tirakoob dhab ahay oo ku aadan dadka beesha taasi oo haddii si kale loo dhigana qayb weyn ka qaadan karta isku xirnaanta guud ee beeshaasi dhinaca kale mudug gabar walaasheed ka yar oo ku dishay sabab la yaab leh faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa dil argagax leh oo maanta ka dhacay degmada goldogob ee ka tirsan gobolka mudug dilka loo geystay marxuumad naciime cabdulaahi aadan ayaa waxaa fuliyey walaasheeda ka weyn oo lagu magacaabo faadumo cabdulaahi aadan sida ay sheegeen ila dadka deegaanka ahi faadumo ayaa la sheegay in walaasheed ka yar naciimo ay ka soo waday iskuulka kadibna ay la tagtay meel cidlo ahi oo ay markii dambe si arxandarro ahi ugu dishay wararka ayaa sheegaya in faadumo ay dilkaasi u adeegsatay towrey ama mindi iyada oo ugu dhufatay ilaa 10 meel sida ay ku warramayaan qaar ka mid ahi dadka deegaanka allaha u naxariistay marxuumad naciima cabdulaahi aadan oo iyadoo garaab ahi lasoo qaaday ayaa markii dambe ugu geeriyootay dhaawacaasi sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in faadumo cabdulaahi ay walaasheed u dishay sabab yaab leh taas oo lagu sheegay in gabadhaani eeddadeed oo degan dalka Maraykanka iyo qoyska reerka u soo bandhigay inay u wadayso mid ka mid ahi gabdhaha balse laga rabo inay mid soo doortaan qofka la wadayo iyadoona oo ay qoyska isku raaceen in la wado marxuumad naciimo taas oo keentay inay ka carruurto faadumo sidaasina ay ku disho walaasheed